maayirka degmada oog iyo maayirku xigeenka ayaa waxa ay soo celiyeen dhul uu hore u lunsaday maamulkii ka horreeyey iyaga oo dan gudaha. Mas-uuliyiintan oo wax badan ka qabtay degmadaasi ayaa waxa ay ku guuleysteen tallaabooyin badan oo horumar leh oo ay mahadinayaan dadka deegaankaasi. Dhulkan ay soo celiyeen ayaa ahaa mid si musuqa oo aan sharci ahayn loo lunsaday, kaasi oo ay iyagu ku guuleysteen dib u soo celintiisa. Mar labaadna waxa ay ku guuleysteen inay magaalada oog ee ay maamulka u yihiin u sameeyaan wadooyin, taasi oo ay ka dhex saareen sarfeyga. Maayirka degmada oog Xasan Siciid Seed iyo sidoo oo kale xoghayaha degmadaasi Kaysi Cabdulaahi Dheere ayaa waxa ay qaadayaan tallaabooyin horumar leh, kuwaasi oo kor u qaaday degmada ay mas-uulka ka yihiin bilicdeeda. Musuqmaasuq badan oo degmada hore uga jiri jiray ayay soo afjareen, waxaana ay sida oo kale soo xidxidheen shaqsiyaadkii falalkaasi lagu tuunsanaa. Shacabka ay mas-uulka u yihiin ee degmadaasi ku dhaqan ayaa noqday kuwa si weyn ula dhacsan shaqadooda. Degmada oogna waxa ay ka dhigeen mid bilicsan oo la tartanta degmooyinka dhigeeda. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.